حيلا ديسان وحكو دعضا إنها لو ذاقي لمر سيرات كاقادي قسها لي يوافي أب أما ببين كستا أو فرينهانكو قصو دعا هدي الويديو إنها دي مسوع لسيد لعاكو قصو قلدان طي فلن هو بي سلام عليكم عليكم سلام والله نجح ميا يا نجح عبد القادر ميا والله لي ورا نجح حسيت عاد يا والله ما شاء الله والله ما قاينا يقرن السينك لو حنا قدامي ورا حافظ هالقن اي صدق والله برمك والله لي ورا مستوى انجلس كارك دو انجلس تم قاعدة حافظ مسكي دو انجلس والله مستوى انجلس سي كذا اسكي دو انجلس والله سيجد بتبعد اسكت دوا انجليزي حافظ هالكلمه ولالي وحنا هاي مشرح اللي ما نقولها ديغانك دغمده غرو وركا كا اورنا وحنا هاي قدامين هور حافظ هالكن واخ بدن بان حافظه كا قبته وا اوغتيين او ددك حافظو اني امنيغهد اي انا حافظهد اي ودوينكهد اي قريميده ددك دنيرتا اي ظروفه بدن وا كشقيه هادنا وحنا اركي ان شقدي ان هي ايسن واخ وين هين حافظو باهنتا ان خليبان غله ديغان هشه او باهيدهد اوغ sida darteen marka waxaan isku sharaxay xildhibaanada golaha deegaanka oo lagu dooranay hal qof iyo hal cod walaalay waxaan ka sharaxnay ururka ka waxaan rabaa deecodkiina in ay siisan maadaama aan baahida xaafadeen ogahay marka walaalay soo aragtayna codka ay siisay walaalay codka waxaanina la codka marka bixin istawaan aan ku bixin waxa la yiraahday sheeg meeshu aad ay codka weena ogtay marka xaafada xildhibaan uu noqday xaafada ku soo kordhinaysa walaal waa maasanta waa sax een saan horay kugu sheegay aanu gudoomiye xaafadaana xaafada baahideeda waa ka warhaya xaafadu saad ogtahay waxay u baahan tahay adeegyo bulsho oo badan wadooyin hada fiican waa haysana wadooyinkana adigu golaha deegaanka ku xiran yihiin markii la doorto xaafadu waxay u baahan tahay salig boolis xaafadeena inta laag salig boolis ma laha farxadi baa ugu hore ee baa ugu dhow marka inaan salig boolis helo message weyn oo hooyada iyo dhalaanka inaan helo suuq inaan helo in dadka xaafadu isku xiran yihiin amniga iyo nabadgelyada iyo nadaafada in laga wada shaqeeyo inaan noqdo xildhibaan xasaanad loo xaafadiisi dhex jooga oo habeen iyo maalin la shaqeynaya una jooga xafiiskii iyo meeshii wax ka imaanayeen baahidooda gudbinaya saxiixoodana ay ku helayaan xaafada baahideeda inuu mar walba gudbiyo marka sidaa darteed baan waxaan iri maadaama baahida xaafada ogtahay shacabka xaafada ina codkaaga ku siiyaan si agola deegaan u noqoto marka walaal saa ogta hore waa ugu shaqeeyay haddana waxa rabaa meeshii meel ka badan inaan laba jibaaro deeno xasaanad loo warqad saxiixi karo doodi karo miiska garaaci karo xaafad wax badan ku soo kordhin kara marka codkiina saasa inii weydiisanaya walaal waa maasanta codkayga waa ku siinana inta guriga joogtiyana oo dhanna codkayga waa ku siinana 26 bishan 26 bishan loo ballana codkaygana waa ku siinana walaal waa maasantahay aad baa maasantahay najaxay عليكم السلام تتورى سعيدة ميا ها وعفكي تتورى سوا قدامي هارو حافظ هالقن ويلو ها هاي ولا لسافة تتورى في عناي ما شاء الله تتورى من استيوى انجلس ها وبا استيوى انجلية كاركي دو انجلين انت ما يسطا ها سيتشاداك عدس بدادة تتورى سوا وحاناي een gudoomiyeena xaafada halgasa kuugu sheegay wiilo haddana waxaan ahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Garoowe waxaan ka tirsanahay ururka ka waxaan ka tirsanayaa ee dawladda xildhibaan waa ogta xaafada wax badan baan u qabtay oo waxa kamid ah hata MSJ-da iyo meelaha aad aan ku dhitoorada ka tihiin aan wax badan u qareenay in xaafaduna wali waxay u baahan tahay in adeegyo bulsho hesho ee baahiyo badan baan gudbiyay markaan ahaa gudoomiyaha xaafada qayb kamid waa la qabtay oo kamid yihiin laamiyada waaweyn ee labada laami wada 30 iyo spaghetti welina waxa ay noo dhiman baahi badan marka ay kamid yihiin MSJ waaweyn ee saldhigii ciidan suuqyo hada baahida waxaynu kaga bogan karnaa markaan xildhibaan golaha deegaanka noqdo codkiina ay siiseen marka codkaaga aan ka rabaa xildhibaan maadaama baahida xaafada ogahay dagaydana waxaan ku sabayaa qof xisbiga soo baahin u sheegaya xisbiga saha anuu wax badan bay qabtay wadooyin amni meel kasta maanta billaan taan kala si ahsaas kale taan kuma ka muwaayda akriya taan kale mar walba may waxaan waxa way xisbi walba waa tartamaya laakiin si qof walba waxa la soo baxay xaafadiisa
iyo bulshada uu wax qabtay. Anigu waxaan aaminsanahay inaan xildhibaano badan ka fursad roonay, maadaama aan gudoomiye xaafadeed ahay. Xaafadeeda aan u shaqayn jiray, haddana seejadeedu taallo codka rabo. Marka dee adigu waxaa muhiim ku ah qofka aad taqaanay oo shalay wax kuu qabtay. Intaad qof aan aqoon meesha keensan lahayd. Dib ma lahaan qofkan aqoon waa baranaya kowde, laakiin insha allah dikriin xisbiga ka waxay noqonaysaa keliga miya ka sharxan oo badbaado u fadhiya. Xisbiga ka keligee baa ka sharxan oo badbaado u fadhiya oo seejada badbaado aniga ku qoran oo ka aha. Midda labaad, xataa inagu waaweyn baa islanahay, haweenka ruuxoodu inay isku qareemaan oo isa soo saaraan waa waajib weeye. Dadka ugu badan haween baa leh. Insha allah waxa weeye, maadaama haween tartamayaan waa ku qeymaynaa, waana kula taageerinaa, waana kugu kusiina kol anguli xisbi maskiin balse waan kusiinaya insha allah. Waxa weeye xisaabta kalena dee weli ayagu haata waxu raadinayaan, balse hadday ay noqotayba gudoomiye xaafad aan ahay baahidii hore la ogeed waa iska warqabaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu raxma. Cabdikaaf miya? aad iyo aad walaal ii warasee tahay. Aad baa loo fiican yahay. Waa gudoomiye hore xaafadda Halgan. Soo dhawo walaal. Wiilo maxaad warsamaa lay dhahaa? Gudoomiyenimaan, haddana waxaan ahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Garowe. Xisbiga kaaha baan ka sharaxana. Aad iyo aad. Ii waran kaarki ma qaadatay Miss Diiwaangelis? Waan diiwaangeliyay walaale, kaarkaygiina waa haystaa. Seejada iska diiwaangelis. Waxaan iska diiwaangeliyay badbaado. Haa, maasha allah walaalo, waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka. Saan kuu sheegay gudoomiye hore xaafaddan ahay, horeyna waxaa badan baan xaafadda uga qabtay oo aad og tahay amni hadday noqoto, uqareemida dadka danyarta, wadooyin qurux badan, welina baahideeni xaafadda Halgan wax badan baa ka maqan. Marka waxaan isiri haddii aad gudoomiye xaafaddaasi ahaatid, xaafadda baahiya badan baa kasii maqnaanaya. Waa inaad golaha deegaanka u gasho si aad baahida xaafadda waxay u baahan tahay. Markii golaha deegaanku ay ansixinayaan oo ansixisay maadaama baahida xaafadda Halgan ka warhayo, marka inin kale hadda waxa rabaa shacabka xaafadda haddaa tiina codkiina ugu helisaan oo qof baahideena codkiina siisaan. Waa mahadsan tahay musharax xildhibaane. Inta hadda sheegtayna waa kaaga mahadcelinaynaa xaafadda aad soo qabatay. Bana ogin hadda cid kaa mudan oo aan codsiin lahayn. Waa kusoo dhaweyna insha allah, waana soo baxaynaa. waana codkan waa kusiinayna insha allah. Fadlan macmiil ka digtoonow tuugadaga. Halo, salaam calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullah. Maxamed Maxamuud miya walaale? Ato walaalo, waa gabar wiilo maxaad warsan ladhaho? Waa gudoomiye xaafadda hore ee Halgan. Miya doo garanaya xaafadda Halgan doonshada? Haa walaal, haddana waxaan ahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Garowe. Ururka ka habaana ka sharxana ee dowladda. Hadda waxaan rabaa awal waxaynu ku shaqaynaysaa mutadawacnimada xaafadeeda. Haddana waxaan rabaa golaha deegaanka inaan ku biiro. Waxaan rabaa inaan codkiina isiisaan maadaama aan gudoomiyihiin hore ahayo shaqo badan inii qabtay. Marka codkaaga marti kaaga maanta. Waasac wiil, maadaama ogtahay inaan deganay xaafadda Halgan, xogteeda haysid. Waxa ku weydiinaya xagee kaar ka qaadatay walaal? Kaarka seejada ka qaadatay xaafadda Halgan? Haa, waa haystaa kaarkaaga codeynta, waa haystaa soo maaha? Haa, waa haystaa. Haa, maasha allah. Maadaama ay jiraan xayawaano badan ka tirsanay xaafadda oo waxa weeye dee waxyaaba badan qaban qaaday ayaka wiil ahaan, dee waxaa umalaya dee qorshahaaga inamaa soo bandhigin oo ma horey ma lahayn aniga shaksi ahaan. Marka qorshayaasha dee hadaa noo sii soo bandhigi kartid waa si wanaagsan. Walaal waa mahadsan tahay. Waa sax, xildhibaanka markaad doonanaysa waa inaad qorshe aad ku raacdo leedahay. Anigu sidaan awalba hore kugu sheegay, gudoomiye hore xaafadda Halgan baan ahaa. Baahida xaafadda Halganna waan ogahay, wax badanna waa ka qabtay oo hadday amniga noqoto, hadday nadaafadda noqoto, hadday u noqoto dadka qareemidiisa. Sidoo kale waxaan u dooday xaafaddan inay hesho wadooyin qurux badan oo agta wadooyinka ugu waaweyn xaafadaha inay leedahay. Mar walba waxaan gudbiyaa baahida xaafadda, waxna waa laga qabtaa oo dowladdu waxna kama qabato. Marka waxaan rabaa haddii aan golaha deegaanka galo, waxaan garanayaa xaafaddeena inay u baahan tahay adeegyada bulshada, inaysan wadooyinkii hadda leedahay wadooyin ku filan ahayn, inaan wadooyin badan inoo helo, inaan hoos la saldhigyo ciidan,
xarumo caafimaad oo waaweyn oo MCH ah, iskoolo waaweyn oo xaafaddu leedahay, la yiriinna aan sameyno isku tashiga xaafadda iyo iska warqabka inaan sameyno. Haddii wax way xaafaddeen haddii aan xildhibaan u noqdo ah codkiinay siisaan inaan mar walba miiska wada hadalka ama miiska golaha deegaanka wax ku qorsheynaya inaan dhaco xaafadda halgan waxa ay waxaas u baahan tahay. Marka ujeedka isu keenay inaan isku sharaxo arrintaa weeye inaan xaafaddii aan mar xasaanadu yeesho aan codkayga aan wax ku siin karo waxna kaga raadi karo kuna saxiixi karo baahiyaheeda. maadaama aad tahay horta haddii qof keliya u qalmo oo wax qabadkiisa soo tijaabay maadaama aad tahay qof firfircoon abtif ah waxa weeye xaafadda usoo shaqeeyey shaqsi ahaan horta waa ku garanaya lakiin adigu ay garan kasiri maayo waxa weeye waxaan ballan qaadaya inaan ku codeeyo waxaana waxa weeye ballan kaaga dhiganaynaa inaad sidii hore si ka wacan aan u shaqeyn. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.